قدومي يا حسب محافظ كل مياه موسى بيحي عبدي أنا مشرح حمد حوينة حسب قاسي أي عشا شرفكم ما موسى يحولك قبل كاسي عودل أكو قولة يستيكوب كعيارها قبل هذا السومالي لان مناسبة دانو لغو قبطي وتيل كريم بلاس مقالة هرقيسا وحكا سوخيب قرهوغان كسرعي حسب كل مياه وزيرو سياسيين بعد عيارة يحملك لدوان انتاي مناسبة دا سعوتين وحا لغا تشيدي هذا لك لدوان وانتو دا بدان لحريرا ديري قرينتا يارتويق قبل كاسي عودل وبنيك لدوانا كالين وحا يرادين لكن وحاوية نكون فرح سنة هاي طبعا كوش هالك يعني كوش اكو بدا عكتا من مقها سنة هرب وش يقني ورادة دينا كان انت كوات بانكا قلن كوالا دا وحا كالو نور ليه وإن لا شيء جامد أنا. طابريه هو في هنا كبد عقته. ما المهم بحبلده ويسعدين وندعى لنا دعاء يا وهو البكم هيمسن إنه إلهي صدا ما تا ولدين أسطري مولو رب الدين أسطرو أنا النقطان كح مولو رب عيار تيدا مدرس كحرنا النقطان دي إلهي لهذا أنا إلهي قشوي وي نسيي ilaahay baan horta mahadnaqaynaa oo inagu guuleeyay inuu koobkii gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka awdal ku guuleysto oo taariikhda runtii maanta de taariikh weyn inoo ah madama ay tahay wax walba dunida wax da feers leeyahay waa markii uu horeeyay qiimo gaar ah dunida u leedahay marka waxa sharaf iyo qiimo gaar ah noo ah the first time uu awdal koobka horyaalada Soomaaliland ku guuleysto in ay noqoto waan caawa halkan ugu xafladeynayna taariikh iyo qiimo gaar ah inoo leedahay ragga guusha keenayna taariikh iyo qiimo gaar ah iyo guna leeyahay ha ugu horeeyo gool hayeenii qiimaha badnaa on aad iyo aad runtii u jeclaystay inankaasi siduu guusha qayb ugu ahaa iyo dee gool dhaliyayaashii baxdood iyo raggii iyo ciyaaraha haddii aanu nahay habsamidii wanaagsanayd nabadgelyadii akhlaaqdii sidii wacnayd ay ciyaarahaasi u dhamaadeen gaar ahaanna gobolkan awdal xagga akhlaaqda markaan xiriidhadii weydiinay aad baa laydinku mahadnaqayay oo administration-ka iyo habka aad isku organize garayseen inanka awdal ka socdo marka la yiraahdo ayay yiraahdeen qolyaha xiriirku war nambarkaasi 24 adigoo 4 ah xidhan ku gelimay sida joogso markiiba uu soconayay bay yiraahdeen marka maaha koobka oo kaliya waxa aad qaadeen akhlaaqdiina waad qaadeen oo waxaan nileehay hambaliyo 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 horta guul baad keentay in fact weyn laakiin anagu dee horta wasiiradu waxay waliba kuwa galbeedku waa yaraa moor oo waxaan nagu lahaana nilaana ciyaaruhu dhalinyartu ha wada ciyaartee yaan la beelebeelin oo laynagu arkin iyo waxbaan nilaanayo laakiin galbeedka aanu yar badan hoo walaay taas waa telbaxnimadeen dadka dheera marka saxaabada iyo uma tumo oo wasiiradu dee dadka wax u dhaxeeyaan dadka hadii jeer dadka u dhaxeeyaan laakiin aad baan nagu faraxnay markaad haddana intaa hoosta waad ka farxayso aad baan nagu faraxnay inaad soo magaraysay soo baxdeen ood koob ka had soo hoyseen xalay waa adiga arkayay boorama waxaad moodaysay madrid ama maxay baashi loo jeer riyad de janeiro ama ina brazil badisay ama spain badisay baad moodaysay sida loo marka waxaan leeyahay idinka waxaan leeyahay koobkaasi dee waa naga jaars bay nila imikada oo kolba wax wey halkana lagu casumo kana casumo kana waaba la naga rikin baxayba dabadii inni bogan gaarina olol wali waa wada joognaa waxa weeyaan waxa weeyaan quluhu waxaan leeyahay koobka aad iyo aad baan nagu hambalyeynaya aad iyo aad halkaad ka soo gaadhay dhammaantii kooladay isii khaleen la ciyaar haddaan idinka warramo xisbiga kulmiya wuxuu aad u dhiirigeliyaa dhalinyarada xagga hadday tahay tacliinta jaamacadaha oo dhan waanu tagnaa waanu ka qayb galaa iyo iskuulada iyo xagga ciyaaraha iyo xagga shaqada dhalinyaradaba aad iyo aad baanu yaanu u siinaa muhiimada ay noogu tahay waa caawa waxa weeyaan farxad waan idinku hambalyeynayaa koobka qaadeen waxaan kaloo hambalyada labaad u dirayaa kooxdii shalaytaa wada ciyaareyseen ee gobolka saaxil oo iyaguna kaalinta labaad galay koobkii gacantana qaaday iyagana halkan hambalyaan uga dirayaa in yaroo waana abaan doonaya inaan halkan idinka soo jeediyo runtii wax laydinka waaniyo maan arag kooxda halkan fadhida dhammaan shacabka reer Soomaaliland oo dhanbi
أنت أسألني دينكو قوابين إياه إسمان أحمد إسمان تلفزيون كعالم جيستر مقالة هرقيسان.